nin haddaanu guur ku ballanno oo aanu muddo wada soconnay kadib oo aan guurkii ka baxo, miyaa dembi jiraa? Marka hore waxaan baraarujin lahaa dhalinyaradu markay isguursanayaan ha iska daayeen. Waxaan odhanayaa muddo dheer baa la wada socdaa oo la sheekaysanaya oo la haasaawaya oo arrimo xasaasiya laga wada hadlayaa. Xumaanta maanta laga cabanayo waxyaabaha keena wey, ama sinada keena, ama shaydaanku uu ka faa'iidaysto. Sharcigeennu wuxuu ogol yahay labadii qof ee araggoodiiyo wada hadalkoodu kala xaaraam ahaa inay wada hadlaan oo ay sarkaan muddo ay ku dhammaysan karaan muraadkoodiiyo muhiimaddooda hawshooda. Markay labada qof isku qancaan, aragga iyo hadalka iyo danahooday ka wada hadlayaan, halkaasay ku xidhanayaan. Waana inay ogaadaan inay kala ajinabihiin oo heshiiskanay heshiiyeen isumu xalaalaynin, laakiin waxay isu xalaalayn doonaan in la isu meheriyo oo labadii qof ay sarkaan oo weligii iyo mas-uulkii inanta iyo inay isgacan qaadaan ninkii guursanayo sidaa loogu meheriyo meherkaas ku xalaalooba. Inta meherka ka horeysa waa xaraam, taa waa baraarujin lahayn. Haddaad haddaba garan weydo oo idinka oo heshiiye aad tidhaahda hebelow, arrintii iyada ahayd ee guurka ahayd raalliga ahow, xaq baad u leedahay. Haddaad isku garan weydo, isaguna wuu ku odhan karaa, adiguna waad odhan kartaa. Mar haddii aan caqadkii sugmin, waa labadaa qof een waxba kala iibsana isbaayacay. Marka haddaad gaadhigaa baayacdo oo weli iib dhacay aanu jirin, isna wuu ka noqon karaa, adna waad ka noqon kartaa. Taanina waa saas weeye. Laakiin waxaa ninkana aan ku habboonayn, ruuxa dumarkaana aan ku habboonayn inay labada qof been isla warwareegaan oo adigoo aan guur u jeedin inaad sidaa lacagaad ka heshid, waxyaabaha ku siiyo maslaxadiiyo waxaas, oo qofkii aad been u sheegto taasi waa dembi iyo gaf weeye. Laakiin warka caddee raalligelinna ka bixi.